kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxa qayb ka ah Boris Johnson ra'iisul wasaaraha xilka ka dagay ee waddanka Britain oo dhacdooyin la yaab leh ka sameeyay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo iska ilmeeyay kadib markii qadka taleefanka uu kula hadlay Boris Johnson Radio Ukraine u dhamaatay taageeradii Britain gacan weyn ayay weynayaan buu yiri inkastoo niyadda loo dhisay haddana warbixinna ayaa ka soo yeeraya barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa iyadoo Boris Johnson uu isku diyaarinayo inuu ka dego ama uu isaga taga xafiiska kadib markii uu lumiyay kalsoonida xisbigiisa. Inta badan boqortooyada midooda waxay isku raaceen in uu ka tago dhaxal isku dhafan kadib markii uu xilka qabtay ee lagu qeexay daacad darro iyo fadeexad inuu la kulmay. Haddana taasi ma aha aragtida Ukraine oo Ukraine waxay aaminsan tahay inuu yahay halyey qaran oo garab weyn iyo sidoo kale meel fiican kaga soo baxay dadka reer Ukraine iyo waa maamulkoodaba. Qadka ayay si wada jira uga hadleen labada nin, waxaana maanta oo Khamiis ay ku yeesheen kulan kahor markii Johnson uu iscasilay. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay dhammaanteen waxaanu ku maqalnay warkan mid murugo leh aniga oo keliya ma aha, laakiin sidoo kale dhammaan bulshada Ukraine waa ay wadna dilaaceen oo waxay u noqotay mid aad u daran. 44 jirkan inta badan la arkay isagoo xiran shaarka kaakiga ah ee uu ku canbaxay dagaalka ka socda dalkiisa ayaa sii watay shaki kama qabo in taageerada Great Britain la ilaalin doono, laakiin hoggaankaaga shaqsiga ahaaneed iyo soo jiidashada ayaa ka dhigneed mid gaar ah. Sidee ayuu Johnson caan uga noqday Ukraine? Sideese dhinacyadu u taageereen? Sida laga soo xigtay Sofia Jalek oo wariye ka socota Lviv ilaa 2022, siyaasadda Ingiriisku waxay ahayd walaac fog oo dadweynaha Ukraine ay ka qabaan sida ay noqon doonto. Ukrainiyiintu doonaya in ay ku biiraan midooda Yurub ma aysan fahmin ka bixitaanka Britain, ayay u sheegtay Al Jazeera iyada oo tix raacaysa ka bixitaanka taariikhiga ahaa ee Britain ee midooda Yurub. Laakiin taasi way isbedeshay sanadkan. Tani iyo duulaankii Ruushka dabayaaqadii Febraayo, Johnson waxa uu ahaa mid ka mid ah taageerayaasha caalamiga ee ugu afka dheer Ukraine. Waxa uu ka hadlay gardarada Ruushka kahor inta uusan bilaabin duulaanka iyo kadib markii Moscow ay bilowday dagaalkeeda, waxaana uu sii waday in uu taageero muujiyo Ukraine. Udoodistan waxaa lagu taageeray dhaqaale, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Ingiriiska. UK ayaa ku dhawaaqday in 2.3 bilyan oo gini Australian ah oo u dhiganta 2.77 bilyan oo dollar oo qiimahaasi gaaraya ay taageero military ku siisay Ukraine tan iyo markii uu dagaalku qarxay. In ka badan waddan kasta oo kale marka laga reebo waddamada United ka la yiraahdo. Muhiimada taageerada waxay sifeynaysaa muwaadiniinta Ukraine inay qeexayaan aragtidooda la xiriira sida ay u arkaan Ingiriiska iyo hoggaankooda. Boris waxaa loo arkaa Ukraine inuu yahay xulafada ugu weyn sababtoo ah xilliga xaadirkan markii aanu u baahnay taageeradu waa uu joogay waana una garab istaagay, ay leeyihiin dadkan ka soo jeeda waddankan Ukraine la yiraahdo. Maxaa yeele waxa uu ahaa shaqsiyaddan ama shaqsiyad nagu weyn, dadku way raacaan isaga, dadka Polishka wax badan ayay naga caawiyeen, laakiin ma jiro qof shaqsi ah oo qof kasta raacayo. Boris waa saaxiib wanaagsan oo dadka ay jecel yihiin, gaar ahaan dadka reer Ukraine. Ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shiday shumac xilli ay booqdeen kaniisadda Majyal Koldan Daman la yiraahdo, iyada oo uu sii socdo weerarka Ruushka ee Ukraine bishii Abriil. Johnson waxa uu noqday mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu horreeyay ee adduunka ee booqda Kiev iyada oo xaalad dagaal ku jirta. Markii ay soo dhawaayeen dadka reer Ukraine ama ay soo dhaweeyeen guriga qaar, ayaa su'aalo ka keenay dhiirigelinta safaaradiisa Ukraine iyo wicitaanada badan ee uu buunbuuniyey madaxweyne Volodymyr Zelensky. Waxaa la wada ogsoon yahay in geysiga Johnson uu yahay waxa inagu aan ugu yeerno bilada Ingiriiska. Waxaa lagu eedeeyay inuusan isku dayin oo keliya inuu ku daydo hogaamiyahan geysiga ee xilliga dagaalka, balse waxa uu adeegsaday dagaalka Ukraine in uu ka jeeday ama ka jeediyo fadeexad muran dhaqaale xumo ka jirta UK. Ma ahan kan ugu horreeya, mana noqon doono kii ugu dambeeyay hogaamiyaha qaranka si uu isticmaalo adeega dibadda iyo sidoo kale inuu qoriyo dhicifnimada gudaha, ayay leeyihiin khabiirada ka soo jeeda Ingiriiska. Si kastoo ay ahaataba, safarkii ugu horreeyay ee Johnson ee Kiev waxa uu ahaa tallaabo gudaha Ukraine ugu yaraan ay ugu yeertay in ay qalbi yeeshaan oo ay dagaalku niyad u yeeshaan, maadaama iyaga oo magaaladooda caasimadda duqeymo ay ku dhacayaan ayuu booqday sida la sheegayo.
waxa uu helay taageerada ugu weyn markuu yimi Kiev isla markaana kadib markii laga saaray gobolka Kiev ayuu yiri Jaliak marka loo eego asalka hoggaamiyasha kale ee dunida waxa uu weekaa haliyay weyn oo yimi inuu markhaati ka noqdo geesinimadiisa dabcan tilmaamtu waxay u muuqan kartaa mid aad u fudud dibadda markii loo eego laakiin inta badan Ukrainiyiintu waxay ku dartay rajada guusha waxaana noqotay taageerada anshaxeed ee cajiibka ah ee uu niyadda ugu dhisay ra'iisul wasaaraha Britain muqashadiisii ku aadanay Johnson iyo shakhsiyaddiisii ee magaalada Kiev oo bambaanooyin iyo sidoo kale nugul waxay ku dhacayaan gantaalo waaweyn waxa uu rumaysay in waxa jira halkaas ay tihiin waxaan loo dulqaadan karin waxaana uu dunidu tusay waxa ka jira Kiev iyo qaabka Ruushka ula macaamilayo bulshooyinka reer Ukraine waxa uu ahaa mowduuca xusuusta caanka ee baraha bulshada ee Ukraine markii uu soo baxay warkiisa casilaadiisa toddobaadkii hore silsiladda dokumentiyada waaweyn ee Ukraine iyo warbaahinada ayaa ku daray sawiro ka mid ah timaha madow ee sumadiisa Johnson Mamas ayaa faafiyay tusinay ama tusiyay Johnson oo wata baasaboor Ukraine ah oo dadka ayaa la wada siiyay sawiradaas isagoo gacanta ku haysta sawirka Ukraine isla markaana ay ugu magac darayaan halyeeyii u soo baxay Ukraine waxa uu yahay wax yar un la yaab leh laakiin isla markaana aad u soo jiidasho leh siyaasiga xoogan ayuu yiri mid ka mid ah falanqeyaasha kaftanku waa hal muujin taageero dhaba ayay aaminsan yihiin bilihii la soo dhaafay dhowr magaalo Ukraine ayaa soo jeediyeen wadooyinka looga magacaabo Johnson toddobaadkii horena magaalada Odessa ayaa u magacaawday kaska halka la yiraahdo magaalo sharafeed loogu magac daray Johnson iyadoo boqortooyada midooday UK ee gasho ololaha hoggaamineed oo muxaafada waxaa jira walaac laga yaabo ama laga qabay Ukraine waxa soo socda iyadoo hadii taageerada military ee UK sii socoto waa sii socon doonto wargeysada Ukraine ayaa waxay qorayaan xaaladda siyaasadeed ee UK oo ay ku jiraan xaqiiqda ah in waddanku uu wajahayo qalalaaso nololeed oo qaali ah iyo ciriiriga qarashka dadweynaha inkasta oo aan ognahay in taageerada ay ka timaado dadka iyo dawladda dad badan ayaa ka baqaya in taageeradu ay la mid tahay sidii hore oo kale ayuu yiri hadda si kastoo ay ahaato falanqeyaasha intooda badani waxa ay isku raaceen in istaraatiijiyadda UK iyo Ukraine aysan u badneyn in ay isbedelaan siyaasiyiinta kala duwan ayaa taageersan Ukraine runtii go'aanka UK ee ah in uu ka caawiyo waddanku in uu ka hortago Ruushka waxa uu ka horeeyay Johnson iyo dhammaan xubnihiisa sanadihii la soo dhaafay tan iyo markii Ruushku uu sharci darro u la wareegay Crimea 2014kii UK waxay siisay ciidanka Ukraine iyo tababaro caalami ah 2016kii labada dal ayaa kala saxday heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah oo soconayay 15 sano taas oo ay Ruushku ka xumaatay markii la saxday heshiiskaas inkastoo ay jiraan wax kasta oo dadka reer Ukraine ay ku kalsoon yihiin taageerada Great Britain waxaan rajaynaynaa in dawladda Ingiriiska baarlamaanka iyo dadka aysan bedeli doonin mowqifkooda iyadoo aan loo eegin cidda noqon doonta hoggaamiyaha ayay leeyihiin falaaqayaasha reer Ukraine si kastoo ay ahaataba dadka qaar ayaa weli ka walaacsan degitaanka Johnson iyo qaabka Ingiriiska ula macaamili doona Ukraine dadku aad bay uga xumaadeen in uu xilka ka dago si daacad ah ayuu yiri mid ka mid ah falaaqayaasha iyo siyaasiyiinta ugu afar dheer Ukraine aniga shakhsi ahaan xoogaa waan u murugooday sababtoo ah haddii aad saaxiib leedahay oo aad runtii jeceshahay isaga keliya waxaad doonaysaa inuu joogo meel wanaagsan oo sare waana meesha uu hadda joogay marka uu tagana waan ka xumaaday ayuu leeyihiin dhammaan maamulka iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya dowladda Ukraine wadaan saaxiibyaal halkaas ayaan ku hakininaa barnaamij wareedkeenna tan iyo qaybta kale intaynu ka kulmi doono saaxiibyaal waa baahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.